dhacbax ballaaran oo looga soo horjeeday gubista quraanka kariimka ayaa lagu qabtay caasimadda Sweden ee Stockholm. Kumanaan muslimiina oo aad ugu caraysan falkii lagu gubay kitaabka quraanka kariimka maalintii ciid ul adxa ayaa soo buux dhaafiyay barxadda madbariya plaza bannaanbaxan. Waxaa ka soo qayb galay kumanaan muslimiina oo iska kala yimid caasimadda Sweden iyo nawaaxigeeda, waxaana wax ka weydiinay dareenkooda. Ani maanta waa ka xunaa inaan kutubkii la gubooyo oo waxaa ka rawaa dadkan oo wadanka xukumaan inay waxaan joojiyaan, waxaan ma fiicano, waxaan wax waxaawa oo inagu xumeyna wax xum inaa anigu xunnahay naga dhiganayaa waa waxaan waxaa waaye wax oo fiicaneen anika waxa anika rumaysanuuno ina wax xun naga dhigtaanayna waasaan la nacsiiyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin dadka muslimiinta oo dhan isagu soo baxeen magaalada Stockholm, gaar ahaan masaajidkii weynaa ee lagu gubay kitaabka qur-aanka kariimka ahaa. Maanta waxay ka dhigan tahay runtii maalin ummadda oo dhan soo baxeen, dadka Soomaalida oo lagu tiriyay inay muslimiinta dadka ugu faraha badan ee magaalada Stockholm aad bay uga dhex muuqday runtii, masaajidada ka dhex muuqday, culimada ka dhex muuqday, caruurta ka dhex muuqatay, dumarka ka dhex muuqday, cid walba oo Soomaali way timid. Soomaaliduna waa dad hormuud u ahaa dadka muslimiinta dalkan ku nool. Waxay dalbanhayeen oo ay runtii codsanhayeen in la joojiyo ficilada xunxunka ee qaabka daran ee qur-aanka lagu gubahayo, in la ixtiraamo diimaha, in la ixtiraamo qur-aanka, in la ixtiraamo ilaahay subxaanahu wa tacaala. saas baynu dalbanhayna dhammaanteen gabi ahaanteenba. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee dalka Sweden jooga ee deggan inay runtii difaacaan diintooda, ku difaacaan qaanuunka, ku difaacaan sharciga, ku difaacaan maxaan ku dhahay wax walba wadanka loo ogol yahay. adcuu al-umum al-mutaxida ومنظمة المؤتمر الإسلامي بإجراءات إيجابية لمنع حرق القرآن الكريم. إن هذا العمل والاعتداء الدنيء من قبل هذا العنصري في وقت يعيش فيه العالم الإسلامي أول أيام عيد الأضحى المبارك. وحسكو صبحنا كحماشا قرآن كريم كا ونكا قال كوكوبي مشاس كورتيسا مركي كوانا ما هو مر بضن بضن دعذي أدنى وحنا هاي dad fara badan ayaa maaragtay ka soo qayb galay oo muujinay shucuurtooda inay maaragtay kitaabka Ilaahay u istaagaan. anaguna sidoo kale aanay yar iyo weyn waan ka soo horjeednaa muslimka dhammaan, gaar ahaan Soomaalida. waxaan leenahay meel kasta joogtaan inaad kitaabka qur-aanka kor u qaadaan. runtii wuxuu ahaa maxalla banaanbax aad u weyn oo muslimiin fara badan ay ka soo qayb galeen. haddaan nahay jaaliidaha islaamka iyo kuwa muslimiinta iyo soomaalida halkan degan, waxaan leenahay qur-aanka in la gubo ma aha arrin loo dulqaadan karo. aad ayaan uga xunnahay maaragtay ficilkaasna waa ficil maaragtay dhib iyo probleem u keeni kara wadanka aan ku noolnahay iyo shucuubta muslimiinta wadankan degan. Stockholm, vi tycker att Sverige har misslyckats, att det är fel att de bränner Koranen, speciellt på en högtid för muslimer. Vi har inte gjort någonting, vi alla är oskyldiga, vi tycker att det är fel, vi tycker att Sverige har misslyckats, vi tycker att de borde vakna upp. Halkan ujugna manti ina kadidino farklu qaraa quraanka grimka taasoo dowladda Sweden ay caadeysatay in dad kala duwan nin Iraq asalkiisa ka soo jeedo inuu yimaado maalinta ciid halkani oo qur-aanka ku gubo. wallaahi haddii aanan bulshada Soomaaliyeed oo ku nool Sweden waxaa aad iyo aad ugu soo horjeednaa, ama aad iyo aad ugu xunnahay falka lagu kacayo qur-aanka inuu gubo. Wadamada muslimiinta ayaa aad ugu carooday gubista kitaabka qur-aanka kariimka, waxayna culays siyaasadeed saareen dowladda Sweden. dhanka kale, dowladda Sweden ayaa falkan ku tilmaamtay fal muslim naceeb ah. kitaabka qur-aanka Allah ayaa soo dejiyey, Allah ayaa xifdinayo. kumanaan muslimiin ah ayaa isugu soo baxay bartamaha Stockholm midbury plaza masaajidka weyn si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan inay ilaaliyaan kitaabka qur-aanka.